مروين مدن يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا جلس عطان تلفزيون كعالم جمهورية جيبوتي ارتدي قدو بدأ وجودك كرون وركن عاو وحكم ذا مدحونا جمهورية ده نقدوميا قلا حكومة مدن إسماعيل عمر جلي وشركة دومية مانتا فرد جلابات السنة كا الشركة قلا وزير ذا inka badan 20 iyo orodiyahan oo reer Djibouti ayaa muddo 2 bilood tababar xoogan uga socda degmo 10 kilometer u jirta magaalada madaxda Addis Ababa ee dalka Ethiopia qodobadii warkeena caawa ugu doorka roon ayay kuwa soo hayeen imikana warkii oo dhan warkii dalka bismillaahir rahmaanir rahiim maanta 3 bisha janvier koobadna ay tahay 22 madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane ismaaciil umar geelay ayaa shir gudoomiyay fadhiga labaad ee sanadka ee shirka golaha wasiirada hadaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka ahna afayeenka golaha xukuumadda maxamed cali yusuf ayaa soo jeediyay warmurtiyadka qodobada kala duwan ee lagu soo qaatay maanta fadhiga labaad ee sanadka ee shirka golaha wasiirada shan qodob ayaa lagu soo qaatay fadhiga golaha wasiirada ee maanta oo ah fadhiga labaad ee sanadka qodobka koobaad wasaaradda maaliyadda dhaqaalaha iyo warshadaha ayaa soo jeedisay mashruucyo xeer oo dhigaya ansixinta heshiisyo maaliyadeed oo la xidhiidha hirgelinta mashruuca tamarta laga dhaliyo geothermiga ee uumiga ka soo baxa ee qaniyada uumiga ka soo baxa dhulka ee goobta harta casal wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha qabilsan warshadaha Ilyas Muuse Dawale ayaa u soo bandhigay shirka golaha wasiirada dhowr mashruuc heer oo la xidhiidha ansixinta lix heshiis maaliyadeed oo jamhuuriyadda Djibouti ay la gashay qaybaha aynu wadaagno iskaashiga xagga horumarka sida ururka caalamiga ee horumarka baanka afrika ee horumarka sanduuqa joogteynta tamarta ee afrika sanduuqa daryeelka deegaanka ee dunida iyo sanduuqa sida gaarka lagu talagalay barnaamijka lagu taageerayo maaraynta dhinacyada tamarta ee la xidhiidha ka faa'iideysiga iyo horumarinta tamarta geothermiga ee goobta ay ku taalo harta casal heshiisyadaasi maaliyadeed oo loogu talagalay hirgelinta qaybta hore ee mashruuca horumarinta geothermiga ayaa ah lacag dhan hal milyaar ayaa ah marka hore lacag dhan hal milyaar iyo boqol milyan oo faranka Djiboutiya ay tahay hantidaasi lacageed heshiis maaliyadeed oo lacag amaha iyadoo hanti lacageed oo dhan 2 milyaar iyo 600 oo milyan oo faranka Djiboutiya iyaduna ay tahay heshiis maaliyadeed oo lacag deeqa oo lagu yaboohay jamhuuriyadda Djibouti qaybaha mashruuciyadan ayaa ay sida gaarka markaas ayaa sida gaar qaybaha mashruuciyadan ayaa sida ayaa si gaar ah ugu saabsan in qaybaha ugu saabsan ay yihiin wax soo saarka ceelasha uu ka burqanayo uumiga ambakaha laga dhaliyo tamarta meelmarinta daraasadda farsamo daraasadda lagu hirgeliyo dhismaha xarun warshad kooraan iyo maaraynta farsamo ee mashruuca kharashka guud ahaan uu ku kacayo mashruucan ayaa lacag dhan 5 milyaar iyo 4 boqol oo milyan oo faranka Djiboutiya iyadoo ay dhameystiri doonaan heshiisyo maaliyadeed oo ay ka qayb qaadanayaan wakaaladda Faransiiska ee horumarka ee AFD iyo sanduuqa OPEP ee horumarka ee wadamada qaniga ku ah shidaalka petroolka heshiisyadan maaliyadeed ayaa xasilinaya joogteynta ganacsi iyo ka faa'iideysiga qaniyada geothermiga ee dhulkeennu uu hodanka ku yahay iyo in kor loo qaado awoodda lagaga jawaabayo baahida tamarta iyadoo qiimo jaban lagaga iibinayo dadweynaheena iyadoo dhinac kalena dhinacyada markaas iyagu dhinacyada sida gaarka markaas iyaguna halbowlaha ugu ah dhaqaalaheena iyagana sidoo kale qiimo jaban lagaga iibin doono wasaaradda miisaaniyadda ayaa soo jeedisay qodobada 2 iyo 3 qodobka labaad ayaa mashruuc qaraar oo jaga dhula loogu ogolaanayo wasaaradda arrimaha gudaha jagadaasi dhula oo ku taala degmada Balbala goobta Sheekh Cusmaan ayaa loogu talagalay xafiiska OVD ee Wariiga qodobka saddexaad ee wasaaradda miisaaniyaddu ay soo jeedisay ayaa mashruuc qaraar oo jaga dhula loogu ogolaanayo xogaynta dowladda ee istaageersiga qaran jagadaasi dhula oo dhan baaxad ahaan 2 hektaar iyo badh ayaa ku taala goobta Pekaduze kilomitirka 12 ee degmada Balbala goobtaasi jagada dhulka ayaa laga dhisi doonaa goob dhisme ballaadhan oo loogu talagalay arrimaha daryeelka dadka da'da oo si wanaagsan loogu hayn doono goobtaasi
وزارة التعليم تسرية علمي باريستا يسوي شيء سيء قطب كأفراد وها مشروع قرار أوردجا يا ملمرين تميزانية دهوردة أيسنا تكن لبكون يعفر يطبن وكوش قين دانو معد كسرة علوم تعافمات كا ميزانية داسي أي مركز دخل يخرج بالسوق العالية لوجوتشي لعكب بدن لب بقول يلح يلح ده المليون أفرنك جيبوتية ميزانية دن أي الله كان قاديسا قرشياش أودكسن معد كا وها مركز هولو ديبوهابين يو إن لسيحوتيو برنامجية دا لحري رح جتبه برضا. وزارة أريمه ديفيد يسكاشي عالمي جا يسوي شيء ديسي قطب كشنات أو هندسي قرار أولوجو سو مجابي مسؤولين وحنا سفيرو أم بدن جريال لو مجابي مدنياشن عمر عبدي سعيد أحمد علي برة محمد علي كامل إبراهيم بلد علي سعيد عبسية ورسمة ناصر محمد عزبا وقدام بين فردي قال بعض السنة كي الشركة قلها وزير ده وزير كه قشندق قرن كحسن درار وفنى عيا كور بحيي كقيب قال كي كلن كتدوات إعادة إجودي ده فرسمة إجار كه إعرمها قشندق أمان كي ينبت قلية ده إسد حيي طبعا كي إلا يشني طبعا كي بيشن جنبي إن كجرنا هولي يسوع أي كقب سومن مجلة عدسابة حرونتا إثيوبيا كاسينا وحوا وزير كريمه ديبدا يسكاشي عالمي جدلك احنا فين كقول حكومة محمد علي يوسف وينسو تشيديني قطب ذاك الدوان اللي لقوا سقاطي مانتا فردي قلبات السنة كا الشركة قولها وزير ذا ورك كله دل كنا وح كم دا ورجولات كا إيجاد يقولها دل كنا النرويج الدريال كدت كحوتيجا أي وح وذا سيحدين مانتا هشيس إسكاشي heshiis siyaasi iskaashi ayaa isagu la xiriiray sidii ay wada shaqayntooda u xoojin lahaayeen iyadoo halkaasna uu kulankaasi isaguna ka qayb qaatay Xasan Khayre oo isagu ah agaasimaha heerka gobol ee golahaasi ee dalka Norway ee daryeelka dadka qaxootiga masuuliyiinta halkaasi iyagu saxiix ku kala duugay wuxuu ahaa xogeyaha fulinta ee urgoboleedka igad Maxbuub Macalin iyo xogeyaha guud ee isaguna ururka amba golaha markaas dalka Norway ee daryeelka dadka qaxootiga waxay halkaas hadal uu ka jeediyay Xasan Khayre oo isagu ah markaas agaasimaha heerka gobol ee ururkaasi dalka Norway ee daryeelka dadka qaxootiga ayaa waxa uu tilmaamay sida wanaagsan ee heshiiskan uu kaalin xoog leh uga qaadanayo dhinaca si xoojinta iyo wada joogteynta wada shaqeynta ee urur goboleedka IGAD iyo ururkaasi amba golaha dalka Norway ee daryeelka dadka qaxootigu ay si wanaagsan markaas uga wada shaqeyn lahaayeen sidii ay u gacan qaban lahaayeen ee ay u daryeeli lahaayeen dadweynaha markaas iyagu ku nool degmada Geeska Afrika gaar ahaan kuwa saameynta adag ay ku yeesheen abaaruhu xarunta wasaaradda hoyga magaalinta iyo deegaanka waxaa lagu qabtay maanta kulanka labaad ee mashruuca maaraynta macluumaadka iyagu la xiriiray dhinaca khariidada ee magaalada xadan Djibouti kulan kan ayaa kala bad oo wasaaradda dhinaca guriyeynta ee dalka Djibouti ay qaban qaabiso waxaan halkaasii halaga hadlayay sidii markaasii loo diyaarin lahaa barnaamij shanay labaatan gabishan aynu ku jirno waa sabtida lagu qaban doono hoteelka Camp Bisk magaalada madaxda Djibouti halkaasii uu gudoomin doono ra'iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Djibouti ujeedada kulankani waxa sidoo kale weeyahay sidii markaasii hadlayn looga soo jeedin lahaa arrimaha ku aadan iyagu barnaamijyada maaraynta iyo daraasadada ku aadan dhinaca juqraafiga ee magaalada madaxda Djibouti iyo degitaanka magaalada wasaaradda beero qodal wasaaradda dhinaca gaadiidka iyo qalabaynta ay halkaasii hay'adu halkaasii mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ay ka qayb qaateen waxaan halkaasii ka qayb qaatay sidoo kale aqoonyahanno kala duwan oo iyagu markaasii ka soo jeeda isla wasaaraddaasi waxna kamid aqoonyahankan oo isagu markaasii tilmaamay en mettant ainsi en difficulté le développement des in horumarinta dhinaca kaabadaha ee sida voiriga et cetera par ailleurs la carte sidokale à grande échelle existante carka dhinaca topographique ee magaalada ahda Djibouti oo lagu sameeyo et ne permet pas donc de cerner kaabado sidokale qayb ka ah horumarinta dalka lana jaan qaada magaalada ahda maalinba maalinta ka sii dambaysa si balaaranaysa Ismaaciil Umar ayaa warbixintaasi inoo soo diyaariyay
dhinaca waxbarashada wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa waxa ay u qabatay maanta in ka badan 100 isugu jira agaasimayaal iyo hawlwadeenno xagga waxbarashada kulan isugu jira tababar iyo xog wadaag ay la xidhiidha markaas barnaamijyada lagu tayeynayo dhinaca waxbarashada ee dalka waxaa hawlaha kulankaasi in gudoomiyaha xogeeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Haruun Cumar Aadan iyadoo dhammaan halkaasi labada qaybood ee laga hadlay ay si gaar ah markaas ugu furreen dhinaca barnaamijka isagu la xidhiidha qiimeynta shaqo wanaaga iyo sidii markaas ay uga wada shaqeyn lahaayeen tayeynta waxbarashada ee Jamhuuriyadda Djibouti waxa dhamaan mas'uuliyiintaasi iyagu ka wada qayb qaatay ay dhamaantood tilmaameen sida wanaagsan markaas ay diyaar ugu yihiin in hawlahaasi ay ka wada qayb qaataan oo dhamaantoodna markaas ay in si cad u sheegeen hawlaha markaas farsamo ee dhamaan loo baahan yahay in lagu hawlgalo sidii loo sii xoojin lahaa in iskaashiga iyo wada shaqeynta markaas lagu xoojinayo dhinaca shaqo wanaaga iyo sidii markaas ay iyaguna uga faa'iideysan lahaayeen hirgelinta dhinaca barnaamijka waxbarasho ee lagu tayeynayo waxbarashada qaranka ururka qaran ee haweenka reer Djibouti ee UNFD ayaa maanta gudoomay deeq ka kooban dhar oo la soo gaadhsiiyey deeqdaasina waxaa soo gaadhsiiyey Hibe Sheekh Xasan Sheekh Muuse oo iyada markaas munaasabadda deeqda lagula kala wareegayay ay ku matalayeen caruurteedu waxaa deeqdaasi ayaa waxay ka kooban tahay ku dhawaad 160 kartoon iyadoo ay ka kooban yihiin 4700 dharka caruurta waxaa markaas deeqdaasina ugu deeqday Hibe Sheekh Xasan Sheekh Muuse oo iyada caruurteedu ay ku matalayeen munaasabadaasi deeqda lagula kala wareegay oo degan markaas magaalada Nantes dalka Faransiiska xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka reer Djibouti ee UNFD hawe jaamacadda ayaa halkaas ka hadashay diaspora reer Djibouti ee Yurub jooga inay wadanka haday jeer madarka ay ka fikiraan taasoo maanta madam Hibe Sheekh Xasan Muuse ay u soo fidisay oo muddo ku maqan maxay da xaalada caafimaad darri awgeeda ku nool magaalada Nantes ee Faransiiska oo maanta iyadoo xitaa waqti maxay da xanuunkaasi hayo oo insha Allah Ilaahay u baryeyno inuu caafimaad siiyo ay haddana ka fikirtay dalkeega hooyo ayna ka ay si weyn ay qalbiga ugu hayso ay u soo yaboohday caruurta da'doodu maxay sanad ilaa 15 tahay dhar lagu qiyaaso 5 xabadood oo waliba tayo leh aad u fiican ay u soo fidisay ciyaalkeere agoomaha yanba waa ka soo jeeda qoysaska aad haynta yar leh in ka faa'iideystaan maxay dharka maanta aan xaggan aan ku gudoonay anoo magaca ku hadlay marwada koobaad madam Khadara Maxamuud Xayid oo presidentka UNFD iyo magaca gaarka iyo magaca dumarka reer Djibouti oo dhan iyo magaca ciyaalka maanta ka faa'iideysan doona dharkan aan aad ugu mahadcelinaya madam Hibe Sheekh Xasan Muuse ilaahayna caafimaad ha siiyo anoo ku hadlaya magaca Hibe Xasan Sheekh Muuse iyo inamadeeda Fadxi iyo Cali waxaan halkani ka sheegayaa deeqdan ay bixisay inkastoo ay xanuun u joogto dibadda haddana may iloobin dalkeegii waxay garatay in ay ubadka caruurta iyo wixii baahi u qaba in ay u bixiso deeqdan ay u fidiso ilaahay ka jazaay siiyo iyada inagoo ku sii soconna wararka la xidhiidha ururka qaran ee haweenka reer Djibouti ee UNFD aqoon kororsi la xidhiidha ka hortagidda waxyeelada iyo saameynta nafaqadarrada ayaa maantana isaga halkaas hawlihiisu ay ka soo gabagabaysmeen xarunta ururka qaran ee haweenka reer Djibouti ee UNFD hawlahaasi oo si wadajir ah iska kaashadeen wakaaladda Djibouti ee horumarka bulshada ee ADDS iyo wasaaradda caafimaadka ee dalku ayaa hawlahaas oo muddo 3 maalmood iyagu socday in aqoon kororsigaasi loo fidiyey sodomeeyo iyagu markaas ah hawlwadeennada xagga quudinta ee wasaaradda caafimaadka iyo dhinaca bulshada rayidkaaba waxaa hawlahaasi aan gudoominaya xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Cali Silaay Cabdalla waxaana kala qayb qaatay agaasimaha guud ee wakaaladda Djibouti ee horumarka bulshada ADDS Mahdi Maxamed Jaamac agaasimada xarunta daryeelka hooyada iyo ilmaha Nimca Muuse iyo mas'uuliyiinta xagga quudinta u qaabilsan wasaaradda caafimaadka iyo wakaaladda Djibouti ee horumarka bulshada ADDS waxaana dhammaan la gudoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay
ان شهادوين كمركز مده صدح عيشو اي سيده وناكسن وقيب قاتين اقون كرورسكا سي لو فيدي حقي اغود وزاره العافيمات كاين دلكا علي سيلاي عبد الله وهلكاس كهدلي اي اسغنا وها او تلمامي انو سي وناكسن اسو دوينيو سيده فيعان اي لوغو غوليستي توبركاسي او دمانا اي كود فايديستن توبرياشاسي ايغا توبرك لسيني قابلسن دين عارمها قودينتا اي وزاره العافيمات كا يو دين عبلشد ريدكا وحو تلمامي علي سيلاي عبد الله حقيقه غود وزاره العافيمات كا دلكو اني لوغو باهن ياهي ماركاس توبرياشاسي ان و سو غبغبيسمي اقون كورسيغو اني ايغونا اي كو عمل فلان او اي هيرغليان اقونتاسي اوغا بيرتي تو اين اقون كورسيغان او ماركاس اي سي وناكسن اوغو استعمالان دين عبلشد وفتiga جديجا حلبانا دا بارلابانكا ايامانة تشالي وحي قاعدين دقمة دا هول هول اي قوبالكا عالي سباح وحا لمان هالكاس اينو كوير نقونا وحا ييقونا كاقيب غلاياشي ايا ييقونا نوغا ورمي درين كودا عقون كروسيقاسي لاحريرا دينا عا كورتيقيدا ايا وحيالا دا سامين تا كايبان كرتا دينا عنا فقدر دا اي مدودا سدح دا عيشا توبركو ووغا سعودي حرونتا قران حرونتا وركا قران اهوين كرير جوتي يونفدي faydeysanay in tababar loo gudbinayo dadka say uu ahaan lahaayeen u tababar lahaayeen formation de formateur yalla irafa qalaad marka waxaa loogu talagalay oo soo qaban qaabisay wasaaradda maxaad ee caafimaadka iyo wakaaladda ADS horumarta ee bulshada taas oo loogu talagalay si dadka loo fahansiinaha nafaqadaradu dhibaatooyinka ay ku haysa bulshada ee sidii loogu hortagi lahaa aanu bulshada u gaarsiinahayn oo aan bulshada uga faa'iideyn lahayn ya maanta saddexna cisho loogu sameeyay toobar caynkaas oo toobarka hadafkiisa waftiga geediga xildhibaanada ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa maalintii shalay waxay gaadheen degmada Holhol ee gobolka Cali Sabeex xildhibaanada oo halkaas uu horkacayo wasiirkii hore ahna xildhibaan cilmi hubsiye wacays ayaa waxaa iyaguna ka koobnaa xildhibaanada kala duwan ee gobolka Cali Sabeex sida Muuse Yaabe Deeqa Axmed Saciid Cali iyo mas'uuliyiin kala iyado halkaas degmada Holhol uu ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Cali Sabeex Maxamed Wabari Casoowi gudoomiyaha golaha maamul Umar Axmed Wacays iyo Muuse Miguel oo ah isagu gudoomiyaha unuga xisbiga RPP isku taga horumarka iyo shacabiga ee RPP degmadaasi waxana dhamaan ka wada qayb qaatay dadweyne tiro badan oo halkaas iyaguna ka hadlay waxayna dhamaantood tilmaameen sida wanaagsan ee mar walba ay ugu heelan yihiin waftigan sharafta leh waa been cilmi obsiyo waxay hoggaaminayo waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada ana maanta day wallahi hadii la eego dhanahan shoomernimada aad baa looga baxay hadaan reewol lahayn mahadowo resorta ilaahay baa leh talabaad madaxweynaha dalkeena leh hadaan ajankii holol aad baan ugu wada faraxnay maanta shoomeerkii awl isaa isku dul saarnaa xabad beesha la ishii loodhanay oo laga badhaaray inay noo sii ballaariyaan barnaamijka kale ay wadaan aad bay u maatsiin shoomeernimadana oo laga bixay gacmaha ku hortaagay aad iyo aad ayuu maatsi yahay halkaas degmada holol inaga ku sii soconaa daba waxa isaguna halkaas dareenkiisa sida wanaagsan lagu soo dhaweeyay nooga waramay xilliban cilmi obsi wacays aan maad ballaaran ka celinayna sida qurux banta noo soo dhaweeyseen waxaan ma ballaaran oo ballaaran oo ballaaran ka celinayna sida aan noo soo doorateen noogu fadhiisan sida hadii ay goore ay dawladda u garab joogtiin hadaad gobolkan hololtiin kaga soo qaba gubato hol ali aade asamo waa sharaf waa sharaf weeyaan ninka meeshiisa ku adkaysta waa kalsoonida lagu qabo dawladdeena iyo madaxweynaheena weeyaan taa keentay in maad xadiidkii baabay la soo celiyo laynoo soo celiyo intaa dhalinyari ka shaqaynayso kadib mudanayaashaasi ee golaha baarlamaanka ee geediga xildhibaanada ayaa waxay soo booqdeen goobaha hawlahaasi ay ka socdaan iyagoo kadibna kulan la yeeshay odayaasha iyo madax dhaqameedka degmadaasi waxay halkaas dhamaan ku arkeen sida wanaagsan ee hawluhu ay u socdaan lagaarkii aanba hooyigii tareenada ee degmada Holhol oo halkaas ay ku arkeen oo dhamaan sida markaas in hawluhu ay uga socdaan iyagoo indhindheeyay goobtaasi kadibna waxay kulan la yeesheen odayaasha
مدحنا قمت که یادب عن مسولین تا بلشد رایت که دگمه ده هول هول و حنا هالکاس لیسکوی درس دی آرا. آنها بودن دیوانه دی علی سی بعد آنها بقول کی و بقول هول هول یا آن علی عده حق بی لان آگو تالا وایو اد بعدم هستین سید آنو دان محقق قدریسین یا سید آد مانته آگو صبح دی لام مانته آنو نولگر بچوکتیم به ادی اد بد ولالا یوم هستین. وحه اتشیگی سین آردن ده وحی و انکوگ نه نوانی و رمینا وحی آن مهه دی آن کلا دیم کنن صاحب بیارینا وحنا قرنه ند ما تا وحنا الکاو دارن آن انتی کلا تولو انجرسین آنگا سه قرنی داد و رن تهان و رنن و ونگی آد فشن وقت کی ما تا دعای وحه جواب تی دی تاس ایتا ما تا تن و گیدگی سدحات گیدگی سدحات اول شقایق دو حیه صبح من شقایق قبلی اینی اینی که مالن دنبه اینی لجوجنه كاسينا وحواحي الليبان مسيابة يساقو اي كوريسي حل الليبان ديقى احمد ودمان تودنا كسو ذي جيدا قبل علي سبيحي حاجة كونفريد دالكا إن كبادان لباتنيو رديهان ورير جبوتي ايا كدواد لابا بلادو حتى ببرحوغن وغا صعدا دقمة 8 كيلومتر وشرتا مقالة دا ديسابة دالكا ايتيوبيا وحا دمان الکاسی اوردیا هنگاریش بودیه دمن تو دیار گروهیان سیدی سی و نکسن مرکز اوقا قیب قانون لحیان این گذاهن مرکز لعیگو گارهان مرکز لعیگو این آرد کسی می مارتونگا این نگو صفرله یه دو گذاهن نه ای دیار گروهیان و توبر کن لحیلی رو دن عک قیب گل که مناسبه ده عالمی جای حق آرد که دنیا قاره آفریقا یا ودمان عرب تابا الکاسی ایا دمن تو اوردیا هنگاریش بودی ای دیار گروهیان یکو توبر کسیان حوجنا عمر کسیهای توبر قیب ولبا وتا و دنعی فرسمو یه دنعی دی دمنتود لوده باهنا حق مرکز آرتکا قیبیس کل دوون. بسم الله الرحمن الرحیم مرکوری له محله هرت شقایق بذم من حقن کوهینا و آن نسشد بال نیاری نی وایو و حنوسد و عیاری هی آن سال که آرد دانه بشنیم که بلام دانه کودی دعیار تو رسان کد دانه چرمل که آو صد عشود عیاراس کی حکت آو ای لب لب عشود حسن عیار دونا آنیگه یحیس بشیر یوسف و انشالله وحنا از کودیار نی عیار حس یوال این دار که وال این سال که شومیان شیب که انشالله هدیه لاهی راهه و اللهی گول بن این وین الله این نکتله چرنا هدیه رانی یحیس با وایانی حسیم کسی گونی از کلا شقایق نه سی گونی آن او توبر نه مرکا تاسیو حنا کودلی سیانه که توبر که مرکا نو فرسونه نه نلگری سر چوین آن خوب بدن کرنا ورد ده هدیه لاهی راهه لاهی انشالله نلگر بگلو ورت سیدی رونت داره ورن وحش کو دیاری نیا سیمی مارتونگه این انتون عور مسین ات کنن لوا صدح بلاد عور نه دبیدی مکوان عف مادی اد بام فی عنهای این فصحی نو حکس الله می بل کار مرکای مکه بل ما توبر تام دیس جوگ نه این توبر که گونه مکه صفی عن بو فی عنهای و بشی اوریدی وحش لیه و آسان قطعی و نفوگه و کسر دودهای لکن طالمون هی نفوگی سنت که هر آن که هستیم هذا نعم كأد بام في عنا وصافي عنا ذي توبرك يجنا بالبوس على إن شاء الله بالله كهذي وحن رجينا هنا أد في عنا وانصفي عن أرض كره وحن ربعنا وشبر كواسنا وحي هاين وردي أن كعالمي جايرير تبوتي سيدا مو من قلة يو عيان لسليمان ودرين كده نجو ورمي مدو صدح إيشا وح مجال ذا جيج جاي عاصمة دوا دولة ديجان كصومالية دل كا إثيوبيا كسعودية هولها كلن كالباد قولها أكاديمية داهر كجبل أفكا الصومالي هذا دكتور محمد داهر أفرح أيها يسقون نجو ورمي هولها سي بعد قولها هقامين تأكاديمية قبل أفكا الصومالية ومركا لصوغا بيو مجال ذا لوصوغا بيو آغا ومركا كلها مركان لنا هاي وحوي وجدي ويان جدي ككوان أقوم يهنا لحري أقنتا أي كل ليريهن علمي قافف كجودهن كرهنا في سوماليا يو سوغانتيس مركا طبعا وحكم ذا أبونا ووين يا أقوم يهنا برفسورو أدلوقي قانا كي سوماليا مركا فردي سيكواد كوكاتي بعيد مجال تبوتي أيو كناعي بشي چون تو واقع دهی مارتن مسواد آفهم چوا، and کنن و حاکل فردی لباد و حالات دورتی اینو کد آو مگر ده چکچیگا وایو اکادمی ده مدام ای کد حیص و دم داشتن و حاوی فردی ده ایو شرکا ایو هورها اکادمی ده مربا و دم داشتن هورها اکادمی ده شرکا او خوشیه که آن بدن بالگ سوساری
وأنا أسوأ حكمي ذا شروينا أكاديمية إن لقبته بش لوليو أساس عطه لنا مع كفن كي جبوتي إيداه بنمدي حالي هالكاس رواية لغو صوبان ديجي أيا إيدو حي سيقارا ولحلي دا لنا إن كقيب قلكا تلايا شكل دون رير جبوتي سيدا جمال حبيب إيو قيبها كلي مركز إيو قنا كلا قيب قادنا يا السلام عليكم وعليكم السلام adiyad be ummatsin yin dab aya maanta galabnimadii waxa ku shufbeelayeen shan aqal la tiro lagu qiyaasiyo xaafada Kartinef loo yaqaan ee degmada Balbala waxa halkaas ciidamada dambdamiisku ayuu hawlgalen sidii dabkaasi ay u damin lahaayeen iyadoo dadweynuhuna ay kaalin xoog leh ka qayb qaateen sidii dabkaasi loo baxteen la dhamaantii waxa halkaas lagu arkayaa sida xoog leh markaas ay ugu hawlgalen ciidamada dambdamiisku dabkaasi iyo baaxadda markaas u lahaa iyadoo laba ka tirsan ciidamada dambdamiskuna markaas ay xoogaa dhibaatooyin wax yar oo markaas dhibaatooyin ay la soo darseen waxa kale oo in halkaas dareenkooga nooga waramay dadka wuxuuna ka soo bilaabay guriga ugu horeeyay halka tigada wajahadiisa saagu soo jeedo kolkaas anagoo guriga ku caymadnay gurigi naga awood weynaaday halkan buu soo gaaray kolka intii maaragtay anagu da halka ina baqtiinaysay ay ina alaabta halkan ka dhaxsaar ila guriyadan kale soo gaaray kolka ila shan aqal ayaa gubtay ha meel dabku muxuu ka bilaabmay dabku wuxuu ka bilaabmay anagu de uma joogina dab ololayo ma ku soo toosnay laakiin kolka ahaan waxa loo arkay inay tahay kooran ha laakiin soo bilaabmay anagu ma joogin waan hurinay bombiyeegu muuna horo yimeen amba ki balbale bombiyeegu muxuu horobay wallahi kolka ahaan anagu bombiyeega sida aan biyaha u wadnay oo dhan halka alaabta gurin dhanka halka ka gurinay umba bombiyeegu isagu nagu dhex jiraan aragnay may intaba anaguna waan baqtiinay iyakuna intii dambe way naga soo gaareen inkastoo kolka ahaan digub joog loo hayn saas baan baqtiinay wixii ma aragtay taalkan meesha waan gelin lidi waa ka aniga dhan waan ku cawrnay waa kuwa gacmahay waa kuwa waa kuwa waa halka dabku ka bilaabmayna waa islaan indhala walaalkiina waa cad weeyaan oo barisiib u leeyahay makaco ina quraatan way lahaayeen oo gurigaygu joogay ba kulku dabku bilaabmay halka ma ka kacnayna waana u joogay taasi ayaynu ku soo gabagabeynaa warkeenna habeenkan caawa allah uu naxariistay waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay maanta galabnimadii in geerida ku timid allah uu naxariistay hooyo arda axmed badad oo hooyo wa amina muuse oo nagala shaqeysay golaha radioga iyo telefishinka jamhuuriyadda jabuuti heertede iyadoo markaas sodohna uu ahayd abdul qadir kaahiye saaxiibka iyo isna nagala shaqeeya irtideeda waxay allah uu naxariistay hooyo arda axmed badad ifka ay ka tagtay laba caruur iyo in caruur kale oo fara badan oo markaas mucoy amba ayay ay u tahay dhamaan agaasimka guud ee golaha radioga telefishinka jamhuuriyadda jabuuti RTD dhamaan shaqaalaha ayaa waxay tacsi u dirayaan in Aamina Muuse iyo Abdul Qadir Kaahiye iyo dhamaan qoyska iyo qaraabadii ay ka baxday Allah uu naxariistay hooyo Arda Axmed Badad waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisa jannada ka waraabiyo intee ifka kaga tagteena Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un warkiina waa naga intaas waxaad nagala socoteen telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti RTD warka waxaynu mar kale ku kulmi doonaa habeen dambe hadduu la yiraahdo saacadan oo kale inta ka horeysa amaana Allah wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.